السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. وحان دونيا هرت مركب كوباد إن إلهي هل كان سكاي كيني مانت أوصلوا إن فلنو إن إلهي جسم هاد علنو مركب لبعض إن متقنا أنا ذيك جم هاد عليو متقنا سو أجيبتين كسو أجيبتين أنا هرت مركب أم هاد علنا أيو أورك عدك دمرك سمايل وومن فويس يا متقنا أبا عبد الله آذن يا محمد إسماعيل يا دمان إذن كودن يا قمقابياش برنامج سورة جلي إن المانتا كم كلنا وحنا إلهي أجرك كسي قامنا سقفنا جلنا أنت أسك بعد ورك سومالي هرتا ور إذن كملا إذن كأيا أنت وإنفورميشن بدن هيسين وحنا قرنا أي أن قرتي ور بحنتي رد جاليد أتوك أوبتين ولا المهد ولا الأبيب ولا السعيد يو مريان ما إن شاء الله مريان وحويه وحي حسوسها قبر كلو يدنا قرني سينا ملاح كم غشين قبلها سو ما أدم وفرحة ومن الصورة ماشي عن كي يمد حد كا حلبان كديجان من الصورة كجرتة إلهان عمر مركو وحويه وكفرحة إن قبلها سو ماليات ولا شيء أبحنا ولا لا شيء وي إن متقع نحلبان تكاهر يدنا فرحت بيجلنيسا بكاس أنا مرة بعدها أنا وحنا إن هو يكرسه مركو دم مركو سو ماليات إني مل جيران أو أي هميان متقعنا جقد ودنك وصل رئيس ملوب أي هميان وحنا لي وطلاب أعطوا في عن وقبلها سو ماليات يقبل نوسو كرايا وربحين قرب جوج باني قد لا هجري قرب جوج مركو عند ريميا مركو هاد عن والمات كده جسناي وربحين هذه سيدي ويفز معناها سيدي جروبي دي أوسو كل هرين وحن صاح صوستي سيدي أنا كمركو كمرك إيماني نوكله وحاكل الدوان شيء كذا كل الدوان ما هنا لكن ستوري معنا حاكل الدوان متقنا جوابته لكن شيء كذا واسكو مدوي لما أنت هالكام وحاول نمد أنا جور هذين إن نرال إن هلنا والمهنا نرال نرال معنا أسمهنا مرك هذا أنا أقول لك مرك المه كورين بعد أركان عقب ضها وحجرة أيام وحالنا سيدي المهنا بدل سنة هالكام متقنا دل كين حقوق بنا مرك ودريمية مرك عفيل معنا دبين كين بكاس أنا قرب جوج هذين هجر ودك يكون نقضي مرك سيف عنا ودريمي كرا أرمها متقنا هذا وسؤالها صون نقضي وأرنت باسبور كدتك قار دولة ديور طبعاً إذا كره لجلينايا أنا كحلبان دولة تركس ما لدينا هاي حلبان كبدنا ماشوا جو السجع يا متلا قولها شعبنا كجرا شعب كسمان نجا متلنا مركب واحد ويد ما أنتي ما أنت هذا فرين تلك إذا كقاضو وأنا ومتقنا دولة دي وصعون يسوي وأنا من سنة هاي أنا كده جودي أرمها دبده أرمها إتابتين قصيصة وحن جعلنا لها يدور ربوضة إن إذا كقاضو إذا كبلن قاضو إن نجيو متقنا دولة دون إن قصد دولة رسبانسيفة معنا كجوابيس ومتقنا إن كسد دولة عرض عرضن تاعي إن متقنا كجوابتو اللي بعترش دتك الصوماليات دلك دبده يسه يقولي سكونول لبضوا ومثلنا صومال لبيتهم كمليون الدنيا ذكوك على فرسن لما انتظوا ومثلنا قولها شعبك ولا والبقاهات إن شاء الله حلمانا ومتق أنا شعبك صومال إذا مثله مركب ما أنت مركب إذا جو أنا حلمان كل كذا جو حلمان ودور وحلمان كذا جو إذا كذا مثله مركب وجعلنا لها وحي متق أنا أو ريبوت أما عاد هنا يقود بينه والدولة دين قديرة أصلاً إذا كحرنا أنا جانا متق أنا قدي هالك أنا ترشق إنه أو توس معنا على سوق حرة توس ديار أنا وهاي وأنا عرينا متق أنا بلن قاضي مركب waa ka xumahay in marka qaar kood ay dawladdu waxan u codsaday in sheegaya marka maanta inta idii gelin koor anuu waxa aaminsanahay dawladda in shacabka loo soo dhaweeyaa aaminsanahay anuu waxa aaminsanahay in dawladdu haddii dalka guriisa noqon lahayd dadka la tashato oo la weydiiyo waxa fikir ay qabaan la weydiiyo waxa ay rabaan ay ku kordhin lahaayeen urdanka dawladda urdanka hadda dhalatay maxaan wad qabantana marka waxa la yiri aan war helno tan aan heetan helno war helno weey marka hadii la helo information ama la helo matqaana warkii la helo waxa soo dhawaanay halkii ba soo dhawaanay ina marka dal qurxoon oo dhamaantina wada qancinaada dhisanow ina ubadkiina u diyaarina dhamaanta wada diyaarsano dal hadda dhibeysa matqaana 180 kaas qof aad ilmaha oo idinka xiran wax number yar maahan hal haduu xiran yahay hal hooyo hooyo ka maqan yahay abuu ka maqan yahay waalid ka maqan yahay xanuunkaas halkaas ayaa ka badan kumaan kun nagala daran yahay marka ma yeeli karno mar aqbali karno waxa weeye in ma taqaana ilmeheni ma taqaana waxaan ka codsan lahaa marka ana marba intaan barnaamijka Soomaalida ka warramin aan arimo qurbo joog ahaan aan fariinta idinku gudbinaa waxa weeye horta adduunyada inta la nool yahay yartay bal aan wajiga isku furno alaysa salaam dadka ay dariskide haddii taa hadda waxaan namideeyo Soomaalnimada kasoo waxaan namideeyo diinta islaamka diinta muslimka ayaan namideeyaa
dadkii hadda waana kala cararnay umadii waa la kala siiyacayaa soomaalidana cadu badan baan leenahay adduunyada meel walba ku joognay annagii marka haddaan iska warqabi weyno oo annagii is aruursan weyno adduunku waa noo dhammaanaysaa marka marka waxaan iska codsan lahaa waxaaba reer osla hadda aan fariinta idinka codsan lahay tahay walbal deriskaygii iyo soomaaliga deriskaa walaasha ay gabdhihii walaashka ahayd bal aan iska warqabno aan islaana wejiga isku furno aan noqono dad soomaaliyeed oo wada raadinaya dantiina raadinayn marka midnimadeenna wax aan midnimo ku weyno tafraar ku heli mayno jaaliyadda soomaalida oslo midnimadiina waxaad ku weysaan tafraar ku heli maysaan ama qabiil ku meelaysaan marka bal midnimadaas aan mataqaanaa aan ilaashanno oo aan ka shaqeyno mataqaana wax wanaagsan saa idin sheega dalka wax hadda idin maarata aad la adihin information ma jirto baarlamaanka hadda waxaa noo socda waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo baarlamaanka waa baarlamaanka tobanaad waan ka mid kahay baarlamaanka tobanaad hadda kala fadhigiisa labada ee lagu jiraa waxaanu qaadanay fasax yar oo loo qaatay xajka xajki ayaa jira waxaa lasoo noqonayaa waxaa bisha sebtembar lixdeeda ayaa lasoo noqonayaa kadibna kalfadhigaas ilaa wuxuu socon doonaa diseembar ayuu socon doonaa kalfadhigan kalfadhigii labaad wey oo baarlamaanka tobanaad marka saa la socotiin waxa weeye dowladdu waa dowlad curdana hadda shan bilood ayaa jirtaa wax badan ayaa ka sugaysiin waddanku xididiile ayaa jirta waxa weeye annagu waxaanu gadnaa rajo ayaan gadnaa haddaanana lii sheegin in waddankii uu ficnaanayo soo soconayo waddankii waa ka niyad jabaysiin laakiin haddaana lii sheegin caqabadaha iyo wax horyaala sidaan uga hortegin haddaana gelinna khatarteeda ayay leedahay jiilkan soomaaliyeed ee halkan fadhiya oo adduunyada gees walba soomaaliya fadhiya mas-uuliyadda weyn oo na saaran waxa weeye inaanu diyaarino dal aan wanaagsan inaan diyaarsanno oo aanu ku qanacsannahay ubadkana uga tagno waajibaadkaas ugada waajibaadna saaran dhammaanteena wada saaran wey ma wax waajibaadka dowladda ku xilantaha keliya maaha dowladdu shacabka wey mar walba dhaha meel walba aan tago anu waxaan u jeclahay inaan dadka la tashto waxa weeye si loo helo wax qurxoon oo naga wada dhexeeya oo aanu ku midaysannahay oo soomaali fikirkeeda qofka in la qiimeeyo qofkii soomaaliga ahaa inuu dareemo in dowladdu wax ku leeyahay reer oslo hadda idin sheegayaa dowladda hadda anigu aan ka midka xildhibaan ka ahay idinka ayaa mataqaanaa meesha idin fadhinaa iyo soomaalida meel walba idinku gudaha ku jiraba idinka ayaa mataqaana halkaa markaan imaado xildhibaanka idin imaado waa inuu idala tashtaa oo fikirkiina qaadaa oo dowladdii la geeyaa wey maaha mataqaanaa inaan mataqaana gurigaas ku xidhno marka waxaa anigu aaminsanahay waxa weye in dad kale la tashto la helo fikir kale aruuriyo waddanku hadda meel adag ayuu ka soo baxay soomaaliya waa waddan hog dheer ku jira hoggaasna waxay qaadanaysaan muddo dheer inay ka soo baxdo hiladiilihii wuu muuqdaa laakiin waxaa loo baahan yahay in shacabka gudaha ay kuwa dibadda isqabsadaan oo aanu garano wixii aan isku dilnay oo aanu ka mashquulno inaanu ka shaqeyno waxyaabaha waaweynan hor yaalla dowladdan hadda jirta waxyaabaha looga fadhiyo ugu horreeya waxaa weye in dastuurka la dhammaystiro dastuurkaas qabiqoryada ah oo aan isku dilnay oo maroo mataqaanaa mar walba haboqola leedahay mataqaanaa harisaan wey saan wey dastuurkaasii lagu dhammaystiri lahaa waxa weye priority number one wey marka dastuurkaa la dhammaystiri kadib waxa weye in waddankan la helo reconciliation la helo dib u heshiisiin la helo wey dib u heshiisiinta haddaan la helin oo aanan wax aan isku dilnay aan saxin oo aan degmooyinkii tuulooyinkii inta la tegin dalka soomaaliyeed dowladnimada laga dhadhacsiin oo aan hoos laga soo dhisin waxaan salka laga soo dhisin ma istaagaan reconciliationkuna wuxuu yahay hadda guddi ayaa baarlamaanka jira oo dib heshiisiinta iyo isku celinta propertiga ayaa jira oo guddigaas waxaa ka madaxa professor genda ayaa ka madaxa guddigaas wuu jiraa marka anigu hadda marka hadda waxaan ka yimid waxaa safar waxaan ka yimid south africa anigu waxaan ahay xogayaha guddiga difaaca guddiga difaaca waxaan u doortay idiin sheegaya marka guddiga difaaca hadda intii aanan telecommunication billka ama isgaarsiinta sharciga isgaarsiinta intaan la ansixin hadda baarlamaanka ogaada waa baarlamaankii sharciga isgaarsiinta muddo dheer ayuu qaatay laakiin waa la ansixiyey marka finally intaa la ansixin ka hor keliya sharciga oo resolutionka laga sameeyey ama qaraarka baarlamaanka ku soo baxay wuxuu guddiga difaaca amendmentigii saxitaanka aan keenay saxitaankaasoo lagu saxaayey 18,000 qorshihii dowladda ee wadatay lagu dhisaayey 18,000 askari oo loo qeybinaya maamul goboleedyada 3,000 loo qeybinayay qorshahaas annaga ayaa mataqaanaa ka fariisannay markaan aragnay in ciidanka haddii maamul goboleedyadu waxaa jirta in haddaad aragteen oo arrin yaroo in maamul goboleedka puntland oo kale iyo hirshabeelle ay soo saareen waraaq ay dowladda ay leeyihiin dib ha uga fakarto arrintii gulf crisiska waa laga yaabaa waxaan idiin sheegayaa waxa weeye dowladnimo waxaan ku nahay inaan shuruucda dalka ka jirta iyo dastuurka inaan xushmeenno haddaana dastuurka la xushmeenin oo dastuurka aan la qadarinin oo aan la kala dambayn dowladnimadiinoo baabaysa dastuurka qodobkiisa 54aad waxa uu si cad oo clearly ah macnaha u sheegayaa waxay tahay in dowladdu federaalku 4 shay u leedahay exclusive ee gooni u leedahay 4 shay waxaa ugu soo horreeya difaaca waddanka difaaca qaranka
difaacin ma taqaan ciidan qaran wadanka difaac boor xudkiisa difaacin lahayd way soo ana maamul goboladkaas ku filna mid labaad maxay tahay arrimaha dibadda ma yeelan karno ma taqaan arrimaha dibadda kala duwan oo qolal bayeelata ma yeelan karno mid saddexaad maxay tahay jinsiyadda immigration ku macnaha in qofka Soomaali ku dhashay loo yacdo ee qof Soomaali ku dhashay ma taqaan meel uu ku dhashay inuu qofka Soomaali yahay oo ay hal dawladu ma taqaan registry ku hal ugu jiro iyo markuu madan ka baxay soo galay iyo mid afraad oo hal lacagta monetary policy day dawladu maamul goboladu lacag gooni ma yeelan karaan wax kasta oo kale in dawladu ma taqaan ay iskuuladooda booliskooda dhistaan wadanka ina idin qiraara wadanku wadan qaata weey federalism barfa wadanku waa dawlad federaal bay qaadatay laakiin federaalka in devolution power awood hoos loo dhigo oo wax muhiim ah marka dawladda Soomaaliya hadda waa dawlad federaal ah laakiin waa in awoodi marka la isku xushmeeya oo dawladda looga dambeeyaa dawlad federaalka waxyaabi xaq u leedahay maamul goboleedkan waxa uu leeyahay looga dambeeyaa aniga ma taqaan aniga soo doortay Puntland state ana aniga soo doortay Puntland marka ay saxantahay aniga ayaa difaacaya marka ay qaldantahayna way inaan qaban karno way dowladnimada saas ay lagu helaa dowladnimadu saas ay lagu helaa marka si loo helo wadan qurxoon dhamaan wada leenahay ummada Soomaaliyeed hirdiila fiican ayaa muuqda marka reer Oslo waxyaabo badan baan idin ka dhigaystay ayna waqtiga salaada ayaa soo dhaw su'aalo badan inaan waxa rabaa toos wada hadalno anigu waa soo dhaweeya in la doono inaan wada doono aan ka tashna wadanka maana ka baqay laakiin waxa idin sheegaa waxay tahay adduunku waxa jira waajibaad iyo waxa jira xuquuq ya labadaba wada socdaan rights and responsibilities I'm sure ma taqaana Norwegian-ku luqad kale ku leedeen ya marka anaga marka dadka qurba waa idin ka madahan jirni inaan aan arba ku Soomaaliya maxay hayaan maxaa lagu hayaa anagu waxaan haynaa oo wixii aan haynaa si hagaajinno ma ahane ma ku noolaan karno what if macnaha saasadi aan lahayd macnaha waa dream utopian balla waana wax perfect world macnaha di anagu kama dhigi karno laakiin waa inaan asaaskiina dhigno weey macnaha isla garano weey waajibaadkan laga rama karo isla waxa kamida hadda madaxweynuhu kale wuxuu ku dhawaaqay gudi ta kulanta ciidanka qaranka Soomaaliya ya anagu habka aan u dhigilaa actually ta kulanta ciidamada naafada because ciidanka qaranka waxaan jecaan la taxi payers kan aan shurta bixiyaasha dawladda in laga baxsho oo laakiin laga qaado masuuliyadda maartay ciidamada kuwa oo agoont iyo kuwaas in macna loo habay saasi ku haboontay sida adduunka loo sameeyo kale oo veteran affairs wax la doho laakiin waxa weeye arin initiative fiican weeye anada gudiga difaacna aad baan ugu farxayna in ciidan Soomaaliyeed oo qaran oo difaaca dalka oo aan ahayn ciidan beeleed ciidan beeleed kuma jiri karaan anaga maal waa waddanka Soomaaliya aniga gudiga difaaca waxyaabaha u galay waa wax kamid ah in 4 sano oo aanan contract ku haysto inaan ka shaqeeyo waqtigay geliyo sidii Soomaaliya ku heli lahayd ciidan Soomaali oo mideysan oo aan ahayn ciidan qabiilaysan ay ciidan mideysan difaaca calanka buluuga xidigta shanta geesooda saas ayaan u galaanay ma taqaan hada markii idinkii ina waxaan rabaa inaad gudiga halkaana ila ciidankiina aad taageertiin inaan niyad u dhistiin in wiilashiina il gabdhihiina halkaan ku dhashay argelisiin wax la yiraahdo wadanimada wadanimadu waa wax ma taqaan umada la baro weey waa in qofku uu dareemaa inuu wadan leeyahay waxaan kale idin ka codsanaa waxa taa waa wadanka Norway oo ah wadan idin hoostagreeyay oo dhamaad sida aniga Mareykanka oo in no qaabilay wadankeena labaad weey Norway wadankeena labaad weey wadankeena koowaad weey taa marka inaad ka shaqeysiin sida Norway iyo Soomaaliya isugu xiran lahaydeen awood baa leedihiin marka aad fiiriyay in 15,000 oo qof oo Soomaaliya ay codayn karto hadda marina way ka hadashay halkan fiiri Donald Trump laxweynaha Mareykanka markuu noqonayay waxyaabo badan ay ku noqdo cid macnaha rajaynaysa inuu noqdo maheen anigu waxaan ku jiray dadkii view markaas waxaan joogay meel oo Soomaaliya Golduga baan joogay laakiin oo sheeg waxaan arinkaana qaadanayaa because waxa uu taabtay he tapped macnaha meel dadka nerfiga waxa jira meel ma taqaan dadka shacabka meelo oo sensitive ah ayuu taabtay marka dad badan oo aan horay u codayn jiray ma soo baxay oo dhaho oh, we gonna reclaim our country wadankana dib u qaadanayna amal yaa magarad yaa ka qaadanay wadankoodii weesay wadankooda leena marka hadda qoloyinka hadda new phenomenon kan cusub oo hadda socda macnaha the right wing inay sweep gareenayaan ma taqaana aan doorashadiisi ay confirm gareysay arintan arin fududaysanina aad ka cusina waxa taa waxa weeye waqtigiina electionka doorashadiina hadda dhowdahay inaad kulligiin qof walba weydiisiin ma codaysay awooda qofka uu leeyahay inuu awooda uu leeyahay dad isticmaaleen ya
anaga mareykanka mareykanka waxaan ka mareykanka ku qoraysaa isaan Soomaaliyana laakiin mareykanka ma badan aad influence ugu leh oo muddo dheer aan ku noolaa the right to vote macnaha xuquuqda qofka uu leeyahay ku codeeyo waa xuquuqda number 1 way kan ugu horeeyo inaad awooda aad leedahay aad qofka adiga aad doonaysid hada doonaysid inaad maray kuma tasho wax kuma tasho ciid kuma talo mahad kuma talo iyo jaan whatever qofka kuma talo laakiin inaad joyce kaas aad go'aankaas inaad adiga sameysatid marka reer noor waxaan idinka codsan lahaa inayna fududaysanin doorashada aad ku soo socoto inaad ma taqaana aad qof walba idinka saad u codeyn lahayd inuu codkiina loo maqli lahaa isagoo midaysan codkiina kaliya marka kuma filna marka waa meesha marka xulufo loo baahan yahay waxaa la coalition building wadanka waxaan ogahay inay degan tahay Sri Lanka fara badan waxaan ogahay wadanka inuu degan yahay Pakistan fara badan dadkaas marka oo minority-ga iyo dadkii idinka idan fikirka ah inaad iskuulada shaqada kulli inaad isku abaabushiin oo aad ma taqaanaa marka codka codkiina aad muujisiin taas ayaa lagu gaari karaa middaan kale oo dowladda haddii kale waxa weeye codkiina uu khasaarayaa marka dadaarankay waxa weeye halkaana midnimadiina aad ku waaninayaa halkan waxaan leeyahay midnimadiina adkaysta halkan waxaa leeyahay soomaalinimadiina adkaysta waxa inaga wada dhexyaan iga dhan waxaan hadda almost 7000 miles usoo gooyay anoo sii maraya aniga waxaan inta weyn waxa abtiga iyo habriintii aan socdaa laakiin waxa ana waxaan codsaday waxaan yiri haddaan oo isla yimid dadkii soomaaliyeed ee deganaa inaan la kulmaan rabaa wax kale maa waxaan ogaanay idinka wax naga dhexeeya diinta islaamka ugu horeysa waxa labaad naga dhexeeyna soomaalinimo weey waxa idinka jeclaan lahaa waxa uu inay taas idinka hoos marin inaan ma taqaan inaan kor ka fiirisiin maahane inaan idinkan hoos suuna noqonin taas way fariinta fagaaraha iyo meel baan geen jiray taas way fariinta maanta halkan u fadhiyo Oslo fadhiyo inaan soomaalinimadaasi wax naga dhexe wada ilaashano inaan ka fakarno jiilka soo socda Joyce baan maanta leena kulligeen sida ku wada dhisana Soomaali qurxoon oo ilmeena ku faanto Norway markay u soo qaxaysay Minnesota markay ka imaanayeen abaarta ka soo cararayeen wadankiina iyo maanta fiir wadankiina inuu haysto sovereign wealth wax la yiraahdo wadanka labaad ama koowaad weeye oo lacagta ka badatay inta meel geliyeen dib loo investigate maanta wadankan inay heerkaas gaaraan kuma imaan wax fudud taasna anagu waa gaari karnaa Soomaalina waxaan ku gaari karnaa waxa weeye anagu midnimadeena adkaysana anagu Soomaalina adkaysana inaan ubadkeena barno muhiimadda ay leedahay in midnimo meel walba lagu dhaqmo aad baan maasiro Oslo waa maxsanta su'aalaha waa soo dhaweynaya asalaamu calaykum wa barakaatuh salaamu calaykum xildhibaan soo dhawow ku soo dhawow Norway ku soo dhawow Oslo marka hore xildhibaan waxa ka dhawaajisay Hirshabelle iyo Puntland dawladda fikirkeeda way ka hor yimaadeen hadalkaanu saanu cabirtay anu waxa qabaa dawladdu inay ku degdegtay go'aankii dhexdhexaadnimada ay qaadatay sababta waddanku wuxuu ku dhisan yahay federaal dawladduna waa federaal maamul goboleedyadu waxay leeyihiin dad mas-uulka madaxweyneyaala maxay ula tashan weyday intay go'aanka gaarin madaxweyneyaasha si aan fikirkooda looga hor imaan assalaamu calaykum marka hore kusoo dhawo walaalkeen ee Oslo waan kugu soo dhaweyneynaa su'aasha aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay maadaama ku jirtid guddiga difaaca waa arrin quseysa arrimaha badda ee Soomaaliya waxaan in muddo maqalnaa in sharciga badda ee Soomaaliya Law 37 maxal dhaha la tirtiray United Nations ka sharcigaas uu ka jiraa wuuna qoran yahay welina waa hirgalsan yahay laakiin dad macnaha waxaan in badan maaragtay lama isticmaalo oo waxaa la yiri hadda koor waxaa imaaday qareenka muxuu ahaa xeer ilaaliyaha ha su'aashaas baan weydiiyey wuxuu igu yiri sharcigaas waa jirjiri waa laga saaray markaan dib u baaray weli lama saarin sharcigu wuu jiraa Law 37 laakiin waxaa loo baahan yahay baarlamaanka inay macnaha ansixiyaan ay ku daraan lawgaas inuu weli shaqeynayo si baddeen u badbaado waa maasantahay alshabaab lala dagaalamaa laakiin qolo nooga danoo gacasataa jirta nimankan ganacsatada ee dalka Soomaaliya jooga ee lacagtan bakaaraha taala ina inta la isu keeno la geeyo warshadihii sonkorta lagu kiciyo oo timir reer lagu kiciyo oo dadka la shaqo geeyo ma la isku dayay midda labaad waxaa jirtay daawo dhacday oo dalka la keeno meel walba la keeno iyo cunno dhacday xilkaas ayada wali ma isla aragtay ma isku dubaridee assalaamu calaykum
حل باك صدح السؤال. بسم الله الرحمن الرحيم. هرت محمد علي سؤال هذه هاد محي دولة فدرالك ولا تشنوي سي المعمل قبل هذه الساسة ما هرت سأل سعودي ودنك صحوي ولا ودنك دولة فدرالك جرتي لكن دولة فدرالك وحياه وحاجرت جوني ولا ذا أنا وحن ماشى عن كي إمان إنه وحى وحى تاي وحى ويه هداد آخر السيد قذف كقطني أفراد التستور كأنه كميل جارك وحكو قرن دولة فدرالك وحى لا تشان إسا ما من قول هذا مركز لجربه وقعدون تفيريا مركز لجربه أرمها دفاع أرمها دبده جنسية يلا عقد مركز أفرت أسمعنا وحى ويه وأيام كسا ما دام هل وضنا هل نقنا معناها مركز دولد إني متقع إن حضنا مدة أدا وحكسو وريكتي مركز أي واحد ريم بكرت عورتة شرفتي سوامالي يا سون نقطي أنا قد دولد وحيا بها مركز سحنت هنا برلمان حلبان قفكو حويا مركز دولد سحنت هنا إنه كتاع غيرنه مركز قلدين هنا إنه وحي لجوس حلا سمعنه أنا قد سوامال هرو ما مدحي دروا بهانا بختك لو معنا شرفتنا عزيجينا الصومالي إنما إنا إلى عشان أننا جايين نوجو جرتا وحويه الدولة الفدرالية جوان بقادتي جوان كاس وليبه جودي قارمها الدبده وحيلات شتي برلمانك مركي لات شتي ما يلعب بدن فيرسي وحي قارته بسيش نكاد على حادك وادي كرتا كانسك وسيجي يوحي ما كفكرني وانا وانا لخر على انكرتا نلخر على انكرتا لكن هذا شن بالبا almost رور بالوكسور يكتب مركي مدة يكسور يكتي هذا وحن إلى مركي يسن قال قيبين تاني إن قلنا يانا لعيف نمدنا اللي قفا إلي سنين ما أبو القبلات كمركو سحنيا وتاجرنا أنا قاعد على قصة درت ما أبو القبلات كبدلان مركة سحنيا أنا فدرالك وجرة مركة سحنيا أنا قعد جمع يان دفاعنا وحالنا واحد وكو سحنيين لكن مركة إدومينك أما وحيابها إيج دولة فدرالك إيج الشو وعيان اللي رهنا وعيان كقاب كرنوي وعيان اللي رهنا متقع أنا أرنت أرنت دولة فدرالك سمع الأوتالا مركة أرنت أنا وكلي وأهد متقع أرنت دولة أرمها الدبدة ما دام تستورك ودولة فدرالك السينا أيو سلاس أيه متقعنا دولة فدرالك حقه ولا هاد إني أنكاس قشو لكن واحد رجينينا إذا كنا ذكر رجينا واحد تيسير الدولة دينا نور ويا هالكانوا كذا وح كل دين ترى كل دين إنا مرة بوراقها إن عوناج كفي رسين وياك إنكورج رسين معناه كل دين رسين دولة نوروي أو سلسلة كتير إن الدولة الصومالية تاجر دولة فدرالك الصومال شرط الأيام صن قانس وحي وناج أنا كوضع شقينه مركز تاس وحلي لها سلاس ويس وآش الله بعد أو يوديس أبو حبشر لو تيري سبن لو تيري سبن 1972 وأملاين وشرعي عساها دولة دي محمد سياد بري حكومة دي سي أنا جا حتى أنا جود الدفاع مالنا ويد مركي أنسميني إن قرشها أمني قرن كصومالي قرش عصب أجره وهيد متى حالات شنني أمير الله صومالي إنما ضبط الصوماليات وح جوين وولولك عن كذا من واحد مركي دمنا أن أمين من تيجي كل برلمانك أنسمينه وح كدر لي وح إذا ماذا مركي حوج دك صومالي حكومة جهين إذا ماذا بدأ إلى على الحياة بعدين موت مركو عن كبر غنك هوست الجار كليه موته مركو عسان معناه هذا وحاسس إنه متقن هذا اللي هذا كليه اللي بيتهم نيوتيكال مايل بعد معناه هذا أدي كرتين موت هذا وعلى الإقonomic zone كان لينه وكله سومالي وأوكتيهين ودن كان هذا هل كان دقنتين ودن كان نوروي ودن كان نوروي دقنتين شركة الجوجا تنوين أي كليهين awoodka norway adagantiin dana badan ayuu kale yahay oo xeebta inta u dhaxeysa een Soomaaliya iyo Kenya een waa aragtay sida maarta inay rabaan inay u qoraan waxna even sida ay rabaan inay u jiraan marka Kenya dacwada fiirseen wax macquul ama marka arintaas Soomaali dacwada ka keentay oogeed dacwadii in la aqbalo ayaa hadda stage kor u gudubtay een kulli anaga hadaan baarlamaanka nahay mar walba waxaan u taaganahay inaan difaacno territorial integrity and macna oo Soomaali ah xuduudaha Soomaali hal taak oo kamid ma ogalaanayno waan ogaadeen markii MOU di la kala siixinay in baarlamaanka u diido waxa uu baarlamaanka sagaalad baarlamaanka tobanaad waxa ay ka balan qaaday waxa ay taa gudiga difaaca in hal taak oo Soomaali badeed kamid waxa idin sheegay markaas South Africa tageenay een waxa idin ka hilmaamay waxyaabaha ka soo faaraysan waxa kamid aha South Africa waaratay bad dheer leedahay laba dhinac saano kala leedahay marka waqti badan ay waxay galeen in bad iyaga lahayn taa inay macnaha ay ku sameeyaan patrol ama ay wardiyeen marka waxa waye Soomaaliya fishing industry mustaqbalkeena Soomaaliya wuxuu ku jiraa badaas weey badda Soomaaliya
هذا اللي قال فيش كلا قصة مينا يواجه شير سليس وحكا عمال ما من القبلة دير دولة فدرالك يعني شير باجري حوغاير لسكو فهم هو لكن كل البرلمان كا يدور دورك يا لندن وحكو فرح سنة هاي مركا وغرشاس أمني قرنك الصوماليات ولندن لقصي هاي بشي مي كويتو من كذي إن مركا دمرا بشان بشي دماتك بشي جون إمام القبلة إما ذين حمر بشي جولاي إدهين وحوال بقلقو يشيسيو دولة فدرالك إمام القبلة ديدو ولو قلت ساي عيدن كقرن كسومااليد waxay soo marayaan golaha shacabka anaga oo fadhina miis gaaban oo fadhina marka markaas macneedu waxa weeye in aan fiirino waxaan dan Soomaali magu jirtaa Soomaali waxa way badaas ish inaan ku heyno laakiin anaga waxaan naga rabaa in kuma jiri karno inaan ka faa'iideysano badeena khayraad ku jira waa inaan isku ogolaanaa wax waa inaan dareena fiiri hadda maamul goleeda markii hada shirka shishid ku dhacay qaar waxay leeyeen anaga ka badween يا أنا كابدوين يكو جرين معناها بدأ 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 سومالي أسكال موقت يا مركان سوافرك الجوغي بروفيسيك يكو تهلا مقع إذا ماغا جوهانس بيك ماشا قول كالاقا هلي برا مقع عدق اللي ده خوتين ها ماشا تانك برا خوتين كاس ومقع عدق اللي ده خوتين بقول كي بتضبعاتن ريفنيو كودن وحكيم هذا خوتين كاس لكي والله شير قريا دولد فدرالك إيري ريفنيو شيرين وموقت annaga marka naftirkeena waxyaabaha idinka ila marka aan dastuurka dhameystirno dastuurka marka la dhameystiro oo insha Allah taana dhameystirno oo ciidanka amniga qaranka Soomaaliya soo oo loo diyaariyo dalka hal qof hal cod aan diyaarna diilaheedmo mid kale waxa way revenue sharing bill kan waa ina macnaa dawladda federaalka iyo maamul goboleedada sidii u share gareen lahayn dakhliga wadanka dakhliga ma taqaana boosaas laga qaado dakhliga laga qaado barbar laga qaado insha Allah taala someday wal gaaraya iyo kale laga qaado ma taqaana kismaanyo iyo meelo boosmaal laga qaado in dawladda dhexe tirashiriga dhexinta ku soo dhaco maamul goboleed sidii uu kala leeytaan oo kala qaybiyo ani waxaan fahmi karaa wadanka mareeka aan ka imidinkana ka imaateen maxalka meelahan kale wadanka mareekanka isteedi waxa jira la kabo isteed kaniga Minnesota aan taqaana aan ayaan talan soo qaataa marba isteed Minnesota waa isteed qani ah halkii dollar uu dawladda federaalka siiyo halkii dollar uu siiyo federaalka waxa soo noqota todobaad inta daba sinta soo noqota macnaheedu waxa weyn net net buu contribute gareeyaa isidii waxa jira Alabama ama isidii waxa jira South Kentucky isidii fakhri ah dollar buu dawladda ku tirsanay federaalka ah dollar la tirsan talasiina ama dollar kun talasiina maana waxan ka wada dawladda federaalka markan sharciga sidii dawladda ay loo wadaagi lahaa kheyraadka iyo mataqaana iyo canshuuraha dalka de gobol maamulada xogaa fakhriga in kuwa kale ay kabaan sharciga sa mataqaana fudeyn doona laakiin markii hore inaan shuruuc degsano oo aan kala dambeyno hadii lahaydna sharcigaas waa ku dheeraada markaas waxaan dareemaya in arin oo waxa waayo oo baa inagu ah gudigeena marba waxaan taaganahay aan ka balan qaadana waxa weey inta ka Soomaali badada kamida ama taqaana lagu xad gudana hadii lahayn Ahmed Beere daawoyink iyo ganacsatada soo saxad meen ganacsatada horta waxaan leeyahay ganacsato badan oo baahan ya insha Allah taala kulligiin maalgashi wadanka waxaan leeyahay hadda waxaan maanta ilaan wadanka inaan gadaa moogta badaw xilmaan wadanka federaalka ah asleedii mid waxaan leeyahay Somalia is open for business in aad daawo Somalkiin la imaada lacagtiina kale gashta si shaqooyin loo abuuro macna waxa way aniga ina Somalia gadaa u imid marka wadanka kale imaada oo lacagtiina gashta ganacsada noo joogtana waxaan leeyahay mataqaana in la taageero waxaan doonina hadii lahayd sharciiga maalgashiga waxaan ka balan qaadaya horta inaan noqono pro business friendly annaga wadamada adduunka kuwa ugu horumarsan idin kamid tihiin waxa lagu cabiraa wax la yiraahdo foreign direct investment FDI macnaha lacagaha wadamada kale ee intay qaadaan hadda lacagtiini sovereign wealth ga ina wadankii rigatiin moqta ma sha Allah Norway lacagtiini New York Stock Exchange taala lacagtiini waxay taala London taala lacagtiini waxay taala adduunka taala iyadii ininkii wadamada qatar oo kale waas wadan sovereign wealth xaliyo lacagtiina internet lagu shaqeeya oo bill in kaga soo dhaca marka anagana waxaan arnaa maalgashigaas oo inta ka dhigno raqiis uga dhigno canshuurta ama canshuurta zero uga dhigno in lahana Soomaaliya open for business kale imaada kale wadanka ganacsada kuwa laakiin jooga wadanka marka oo marka imaadaan laakiin waa in shuruucdi ay wadanka xushmeeyaan way in hadii aad ilaahay ma aanow meesha ka imaaneysid Roma was not built a day wadan kan asa Soomaalida maanta qaar kood way naga xog badan yihiin suuratu saydis waa ka xumeenaa saalidii dhaho qaar kood way naga xog badan yihiin ma taqaan awooda ay haystaan oo kale marka dawladdu laakiin tartiimarka ku xogsato oo xilligeedii la gaaro insha Allah taala waa geli doona marka laakiin maalin wax lama qabto talaabooyinka waa inaan maalin marna hadda sharciiga markaan aan hirgelinayna sharciiga oo isgaarsiinta
وحاد جرت كلاس معناها أفسمها ولا ما كلاس معناها قيف كم ذا ونوجود جرت هدو إن مرة بلوس ما ينكر أمينمنتس يا ما أنت بقاس على جا إن وحياة بدنا أنا قلقة كرين لكن أنري إندستري يو بيزنس كسيار ده وحبا وحياة ريح يسمى سين تلاقوه قل هذا لكن محيط أول جدر آخر مر بين جارد ونا مر دو لدو قفل فرت وجرت وفرستو ما أنت اسمه يسودو ده هي ما أنت سنان ده ما أنت كود شغلة لو بحاجة ما سنتين ها مقام كعاصمة معنا جمهورية فتاك سمع الوحا قوان لو قاير دونا مركة ديبو يقس لو قصة ميت تستورك وحانا قوان كقاير دونا لابد عقل مركة وحاوة وارين ما عركتها وباها لكن وحان كوش يقيا يعني فكر كان كقبو دادك سوماليات كن نول عاصمة جمهورية فتاك سوماليات وادات سوماليات magaalada muqdisho mar walba ka hadlaa waa magaalo resilient ah resilient of somali waxa lagu dhaha magaalo adkaysi badan dulqaad badan dadka soo dhaweysa muraayada somaliya way marka arinta hadda ay waa run in dekada iyo airportka dakhli ka soo gala ay dakhliga anaga baarlamaanka laga biilo waxyaabaha askarta ma taqaana dawladdu inta ku shaqeysaa intaas way laakiin waxaan ka shaqeyn doonaa san ku sheegay in revenue sharing bill ah in wax lagu wadaago sharci ee maartaan goboladeeda dalka oo dhan ee hadda wasaaradda maaliyadda maalweed kulamo ay qabatay wasiirka maaliyadda oo maamul goboleed loo yeeray si loo mideyn lahaa canshuuraha maamul goboleedada ee dowladda kulli inta loo mideeyo qorshe mideysan oo canshuurta dhamaan wadanka lagu saaro oo loo wadaago loo sameyn lahaa marka saadi sheeg waxa wadanka meel jiha fiican ay ku socdaa shacabka Soomaalida meel uu joogana hadda caasimadda Soomaaliya kulli umada Soomaalida baa mid qaran muraayidan kaska fiirsaneenay waxaan dadka xaq u leeyeen waxa qofka Soomaali meel buu joog xaq u leeyahay anigu laakiin marba waan taageersanahay waa magaalada ku dhashay iga duwanta meel walba Soomaaliya laakiin waxaan jeclaan lahaa in ay maarta ay wanaagaas iyo dulqaadkaas looga bato ay si wadaan Soomaali si isugu heesada isugu sii haayo because waxa way juhdi dheer iyo waxa wada dheer ayna sugeyso umada Soomaali isugu keenay marka taasna waxa way qodobka 9 aan ku sheegay ayaa ku qoran tahay maqaamka magaalada Muqdisho waxa go'aan loo gaardana marka dib u eegis lagu sameeyo dastuurka waxaan go'aankaas ka gaari doonaa labada aqal marka intaas ayaan taas uga baxayaa mid kale oo 18,000 askari Cabdirali wadiyay maxaa hortaagan 18,000 askari horta waxa way at least way anaga baarlamaanka maana hortaagnin waa waxaan saxiinay waxaan rabaa inaan badana qorshahaas qaraarkii ugu horeeyay waa oo baarlamaanka ka soo baxay qaraarkii ugu horeeyay oo markii intaan hadda aan sharciga isgaarsiinta aan la hirgelin macnaheedana waxa weeye anaga waxaan u aragnay in restructuring wax la jiray restructuring waxa dib baa waxa loo habeynaya divisionadii qaybihii Soomaaliya tusaale ku soo qaaday amal qaybta lixdanaad waayay hore waxa matala jirta gobolka Bakool gobolka Gedo iyo gobolka Bay hada xustada ninka askarta ay xusan karta hadda maadaama wadanku noqdo federaal gobolka Gedo wuxuu raacay Jubaland saasoma marka waxay noqotay marka in dib restructuring lagu sameeyo ah ma taqaan qaybta lixdanaad marka hadda inay hoos imaataan shabeelada hoose iyo ma taqaan Bakool iyo Bay qotni afraad miya ma qaan marka ay raacdo maxaa la yiraahdaa in Kismaanya ay raacdo ma taqaan gadar raacdo marka taa anaga marka waxaan kala ka doonay waxaan waa in taliska ciidanka madaxweynaha sida dastuurku ku meel gaarka u dhigaayo madaxweynaha ayaa wuxuu yahay commander in chief isaga taliya guud ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed anaga baarlamaanka marka qorshaha gudiga difaac anaga keen anagu aha marka qorayna wax kala meen ahayn waxaanu ka fakarayna waxa way in ciidanka Soomaalida ay noqdaan ciidan beeleediyo oo hadhow ciidamada maamul goboleedka isku dhacaan hadaan taliska la mideen oo wasaaradda gaashaanigu aysan qaadan leadka ama hoggaanka aysan qaadanin oo ninka ciidanka Soomaaliga oo qofka askariga Soomaaliga ana ciidamadana isku dhafnayn marka waxaas ayaan ka shaqeynayna waxana wax fudud ma ahan waa wax muddo dheer qaadan doona laakiin hadda qorshi waa la bilaabay anagu marka baarlamaanku eriga hadda ugu celiseen walaalna way weydii ugu dambeeyo motion way horta motion macnihiisa horna waa uga hadla anigu haddana way idin ku celinaya motion macnihiisa waxa way soo jeedin way baarlamaanku hadduusan motion jirin shaqo nooma taalaba anaga magarad marka soo jeedintii way inaan wax saxno ama inaan wax ka bedelno marka waa soo jeedintii aan awood aan lahayn baa isticmaalayna way maadaama dawladdu waa ogtahay dawladdu marina arinta cadaaladda hadan gelaya dawladdu saddex tiir ayaa ugu waaweyn sala socotiin tiir waa tiirka fulinta oo madaxweynaha prime ministerkii marka xukuumadii noqonaysa tiir waa tiirka aniga aan ka mid ahay legislatorka oo ma taqaana sharci dejiyasha
تيرنا وا تيرك غرسوركا مركا سدحنا تير او دولنمد اي اوتاغنت هي انغا مركا ميدكا ان كاتيرسناها وا تيرك شرعي دجنت اوود كليا هيسنا وا كور جوجتين وحيد اوفسايد لوقاد لوغ دو ان المنطقه انا دولتي حكومتي اودي ان سيناي مركا ان برام منستر كان سخينيني او حكومتي سي ان سخيناي اوود كليا نو هارت وا هو ان لا حسابتنو او ييري كان ويدين كرنا وخي ان وسر وخي ان كو درني ما حق قبتين ta hadii san jirin marka oo waxyaab badan oo masuurta galeeso ciidamada marka dowlad goboleedyadu arinta hadda aan wasaaradda gaashaan dhigan arintan aan ta hadda aan u tagayna waxa weey marka South Africa ka iimaanay ciidanka Soomaali hadaan rabno inaan salka u taagno as aska ugu horeeyo 4 sano dhamaan gudi fulinta iyo sharci dejiyashaba noogu weyn waxay tahay in dalka 4 sano kadib ay ciidan Soomaaliyad oo mideysan u leeyahay ta hadaan gaarno waxyaab badan ayaa suurtagalay ee mid garsoorka insha Allah taala ee baa mar in weydiisay iyo mid kale oo si fiican run waayay union rights ki ana fiir marka westiga ku kortid waxyaabaha aad ka baraneys waxa kamid waxa waaye een moogtahay one of the great stories ee adduunada aan oo 20th century aan laga sheekeyn waxa waaye how China and India they lifted up to 400 million people out of poverty arinta historiga dad badan kama sheekeyaan moqta from 20th century oo liba markii intii leer ugu dambeeyay kooda ugu dambeeyay ka China macnaa remarkable progress ay sameeyeen mahalla in 400 million oo qof ee maanta standard fiican ku nool yihiin taas waxa lagu gaaray waxa waay saan ku sheeg authoritarian ka horta awood ay ku fiicanta waxa waay anuma dhahay ama advocating for this ma dhahay tan aniga in raadhi maayo laakiin marka go'aanka oo blatbury 4 qof inta fariistay boom was very easy way laakiin wadamada dimuqraasiga waliba idinka norway amal proportional ah oo ina xisbiyo badan la dhil gareysi kala dhil garee kala dhil garee kala dhil garee wax fudud ma aha marka anagoo Soomaali oo isheesano oo qabiilo isku heesana sidoo kale way oo wixii negotiation maamul goboleedkii dawladda federaalka hadda maxaan qaadanay bicameral system oo ah laba baarlamaan aqalka sare aqalka hoose marka awoodihi marka waxa waa very complex ya laakiin mid aan rabo waxa gudi garsoorka aan baa ugu jawaa marin maalin dhaweyd waxaan u yeernay wasiirka cadaaladda waxaan u yeernay 4 sano horan waxaan uga dhamaatay wadanka malahan maxkamad dastuuri ah constitutional court mala fiiri constitutional court of final work bixinays oo dalka markuu isku qabsado wax dhays this is the last final word oo qof walba inuu xushmeeyo loo baahanyay dalka Soomaaliya malahan wasiirka cadaaladda markaan u yeernay marka waxaan idii gudi garsoorka dhisbaanire marka wuxuu codsaday muddo 6 maalmood oo codsaday kulliyad dana hadduu si dheer asalaysiga u taala laakiin waa u yeernay way naga go'antay baarlamaanka horta waxaan kala rabaa inaan kugu hambalyeeyo baarlamaankan 149 dad cusub waayay 124 gabdho waayay baarlamaanki 9aad 114 gabdho ahaayeen marka 119 kor u kacay 124 dhalinyarada 103 in xoyay gaarayaan marka 49 dad cusub waayay idadkii hore marka ummada Soomaalida wada matala way moogtay marka waxaan rajaynayaa waxa arrimahan ay gala hadashay oo gudiga shaqaalaha waxa jira gudiga shaqaalaha reedka gudigana ku shaqaalaha gudiga shaqaalaha waxa way unionka hadda Soomaaliya qof shaqaalaha dawladda laga ciiriyo say u adka oo adda ogaan la wayaabaysa waxa jiraan dadkaas oo kale in dadka private noqdaan oo union private la sameeyo hadda wasaaradda shaqo keyshid wasaaradda shaqo keyshid dad sid lagu faa'iido kare fair hard marka waxa kale oo aragtay graafka dawladda federaalka mano dhisan shaqoon in 400 horta dawladda federaalka uu shaqeeyo waxaan ka xunnahay in half kamida ay yihiin grade A wax la dhaho aan ka naxsana intii marka triangle-ka intii inuu kor ahaan lahaa waa foorara ay fahmi saamulaynaa min is that B ga iyo C ga oo macnaha lacag yara macnaha waxa ka badan A ga ka badan maray saas inay noqotana ma aheen ina mar aqarta ma qaan waxa jira mir wasiirka waxbarashada wasiirkiina kamida wareer Norway mar uu barnaamijka booqanayo wasaaradda waxbarashada ayuu su'aal aad iga sheekeynay markuu sheekeynay wuxuu yiri intaas oo darawal ay qoran biir baawrna ma aheen ya wuxuu yiri intaas oo agaasimaan leenahay waxaan wax kooda gareeyay waxa moqta shaqaale assistant iyo hoose ma laha marka problemka noo yaalo way macna ina faahfaahin macna meesha aan ka iimaaneyno marka laakiin dalkaas aan ku sheeg waxa waaye waxaan ku jirnaa process fiican prime minister ka oo rabo inaan salaan idin ka gaarsiiyo oo reer Norway idin la baarunta way ku raacsanahay waan in dhalinyaro ah wax kale ninka gudoomiyeyga aniga speaker kaasna waxa waaye waan in reer Norway ah sax ya marka reer Norway dawladda idinka ayaa la waxaan kala rabaa inaan in amirka oran jiray oo amirka Soomaaliyeed oo magaalada idinka Umar Ismaaciil Waabari nin waxa waaye magaalada idinka deganaan jirisna xilabaana oo laga soo doortay gobolka Bari ee Puntland marka rag badan wasiirka waxbarashada marka rag far badan idinku jiray
مرك لا يحل مهمة واحدة واحدة ويا جدي أجرسور كنا إن أبا يونيون ك يحوض شغالة هنا لسه وواحد متقنا إن لو بهنيا وجعان لها ضد بدنه قبل بدنه هذا فرعون إن ده وده كسر نغلان لا أبا بلما لما بلاز غريفيري ودنك والله بقي ضد كان أقونت يا كوير لكن ضد كإني وحيابهن مرك أركض ده حليري ما إلا قل لي إلا الاستراحة ضد كلو ما ما لكن سومالي هذا واحد نمبر ون بريورت وحنوه وحن عنا والله أنا مرك لكن تعسنا ورهادينا حقوق ورهادينا لكن ذلك ذلك أبار دبعتحنا كجيرت ما القرش باللوب بهنيه وحلوب بهنيه ولكن ينوى إلى علينا حقوق شغاله لكن وكلنا مر لبعض ذلك سوماليا دلنا مهر مريكرو مركو قبض بقول كي بتدبعت عن employment وولي بذلك لأن يردون أيهين بقول طلعت أدوريهين معقول ما أنت واحد sustainable ما we can sustain this level يا هدايت وكاد شو حاتري عرب لنا نقدر الحمد لله نبرك هي لكن في رضاك تا ديوذ البحثن حبة المعلومة ده لا أو بروسيسة ده معناه ده بروسيس كاسو حاوي معناه هذا الشغل يقف كينو بدل قف كله بدلوه معناه مركب حاوي لكن هدي وفي عنده أنا قالها نبديو إن ذاك لحظة صنع في عنده لكن وحاوي متقع أن ذاك كاس أو ماسيف كيوث كاس فرح بدن أي سومالي جوجا هدانا لا أبورن شقول لا أبورن أو أنا مشغولين مد كده على تهريب هذا مد متقع أن إسخرحية مد متقع أن هذا وحاس وحاوي وح أنا وضدي بايوه سيد قفل بوهايا أذيع عنقة وأوربت إنه نلف عن جاره أي قفل بوسما الأوربة مرك تاس أيام كسوق أنا ليه لكله لكن مهم ده وحيته هاي أنا كفرنتي إذا من روا ذكوا علنا يا واجباتك الإنسان غير نروي يعني إذا كنا كتجر وحوي دل كاس دبده يجده ووضلينا حداد أقوى أسوأ برتي حدا أنت كل لطيفته سواء ما عليه ديها جاكت كل غينا دنا وجرته وحاوي إن واحد نقدر حي أو من نمط الصومالي جوه الرئيس إسلام نمط جوه الرئيس أو متقن الصومالي نمط كويكتو واحد صدام وذا إلشانه وأن أن كتر حدرنا وأن كفوا إنه وحي إنك لف كفوجي وأنك لغبي وهل كان ما تنكني صومالي واحد قردونا ستوري لين أو في عم بقردونا بيرفولا بيرفولا كستوري واحد نقارن صحوي دت صوماليات أو صوب حي سنة دي لابد كون تدبي تبانكي يلا سنة دي معناها قرنك صوب حي أي وحي صومالي هري intee qald qald koodi saxeen dhisay Soomaali qorxoon uga tagay iyagii iyo mintaqana jirka dambe taas waxaan gaari karnaa halkaan ka bilaabi kartiin meelo boo Soomaali ka bilaabi kartiin hadaan kulligeen aan gacmaha is qabsano oo aan dhamaanteena cafis iyo walaaltinimo iyo diinta Islaamka aan ku walaaltinimo meel rayaan gaarina kulli saad magrib ayaa la soo dhowtahay hadii su'aal imi waxa jawaabaya hadii kan waxa leeyahay aad baa maasantiin Thank you.